warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday madaafiic oo duhurnimadii maanta lagu weeraray xerada Xalane ee ku dhex taalla garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee Muqdisho. Goobjoogayaal la hadlay dalsan ayaa u sheegay in ay maqleen jugta ilaa 6 madfac oo lagu tuuray dhinaca xerada Xalane oo ay degan yihiin taliska ciidanka AMISOM iyo hay'adaha shisheeye. Qasaaro dhaawac ah ayaa ka dhashay weerarka madaaficda ah oo qaarkood ku dhacay gudaha Xalane, isla markaana waxaa ku dhaawacmay laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka AMISOM kuwaasoo xarun caafimaad la dhigay sida dalsan loo xaqiijiyey. Sawirro laga soo qaaday goob ay ku dhaceen madaaficda ayaa muujinaya burbur soo gaaray xafiis iyo gaadiid yaalay gudaha Xalane, inkastoo aysan ka hadlin taliska AMISOM weerarkaas maanta dhacay. Dhinaca kale, qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska UN-ka ee Muqdisho oo lagu daawacay Twitter-ka ayaa waxaa lagu sheegay in madaaficda ku dhacday xerada Xalane laga soo tuuray meel garoonka diyaaradaha Aden Cadde u jirta 3 kiiloomitir oo dhinaca galbeed kaga beegan. Al-Shabaab, war ay ku qoreen barahooda internetka, ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkii madaaficda ahaa ee maanta lagu qaaday xerada Xalane ee ku dhex taalla garoonka Aden Cadde ee Muqdisho, iyagoona sidan oo kale horay u weeraray. Weerarka madaaficda ayaa ku soo aaday iyadoo la filayo in maalmaha soo socda teendhada Afisyoni ee ku taalla xindaabka garoonka uu ka dhici doono shirka u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay soo qabanqaabisay beesha caalamka si heshiis looga gaaro fulinta hannaanka doorashada ee 17-kii Diseembar 2020. Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta dalsan, Muqdisho. Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna ku haysaa sadka fadhiga Smart. Waa fadhi raaxa dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid linen ah oo aad isku bedelan karto. Fadhiga Fiena nashqadiisa cajiibkii taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaanqaadaysaa dooqa shaqsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo murad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.